madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa la filayaa inuu isku shaadhayntii ugu ballaadhneed ku sameeyo dawladdiisa waxaana la filayaa in maalimaha soo socda uu isku beddel ku sameeyo golihiisa wasiirada warar xogogaal oo Star TV ka heray saraakiil ka agdhow madaxweynaha ayaa sheegaya in wasiiradan qaarkood shaqada laga caydhin doono waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirro miisaan culus ku leh xukuumaddiisa sababta keentay tani ayaa loo aanaynayaa cabasho xooggan oo madaxweynaha kaga timid gobolka Awdal oo keentay goosashada Suldaan Wabar waxaana wararka Star TV soo gaaraya ay intaasi ku darayaan madaxweynaha iyo waliba xubnaha sida tooska ula taliya inay go'aan ku gaareen in xilka laga eriyo wasiirada haya xilalka muhiimka qaarkoodna la isku bedelo isku shaandhayntani madaxweynaha waxa ka dhex muuqan doona xubno ku cusub saaxadda siyaasadda iyo waliba xildhibaanada aqalka golaha wakiilada kuwooga mucaaradka lama ogeyn isku shaandhayntani ay taaban doonto wasiirada su'aalo badan la iska weydiiyo oo aan marnaba la bedelin sida wasiirka madaxtooyada macdanta ciyaaraha balse sida wararkanina soo gaaraya ay sheegayaan wasiiradani midkood ayaa shaqada laga caydhin doonaa sanadkani cusub ee 2015 madaxweynaha Soomaaliland waxa hor yaala culaysyo iyo waliba cabashooyin sababi kara inay wax ka bedelaan jihada siyaasadda Soomaaliland waxa aqalka madaxtooyada Soomaaliland ka socda wada tashiyo go'aamadii ugu dambeeyay laga qaadanayo wasiirro wali ku dhagsan inay aqbalaan go'aanka madaxweynaha waxaana madaxtooyada Soomaaliland ku qulqulaya ergooyin ay tirsanayaan wasiiradaasi saska qaba isku shaandhayntani sidoo kalena waxay soo dadajinaysaa cabsi ay ka qabaan mucaaradka xoogaysanaya taasi oo madaxweyne Siiraanyo saluug weyn ka muujiyay